iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaa in raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qololkii fardowsiye jannuu qoorsan weligiye qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha qur-aanka iyo sunnaha la ysku ladhay yaan la kala qaadin qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. وسورة البقرة يا آياته منافقين تكور رمي آيات السقالية طبعا قال الله تعالى أو كصيب مثلهم تساله وحو كدغاي منافقين كمثل الذي تساله أوكله كي أوكله إلا مدي وين صارنا أو كصيب من أمر روب أوكله معناها كأصحاب صيب مضاف بالوس وقدرية كأصحاب صيب واحد منافقين تو جايسين كرتات كشبه كرتا قالوا الرب دايو من السماء حق كرور رب كسوداية فيه ظلمات ورعد وبرق رب وحا كل حجرو وتا كود عريال يرعد يوه محي انكد يبرق يوه اللاعة يجعلون أصابعهم farahooda waxay gelinayaan oo looga jeedo xubnaha waxay gelinayaan dadka roobku u daaya fi aadanihim dhagahooda saafarta u gelinayaan min as-sawaa'iq danabka ama hanqarka dhacaya daraadi giridaaya ka daraadi ba faraha dhagaha u gelinayaan hadar al-maut iyagoo ka cabsanaya dhimasho oo isleeyna mubah danabkaasi dilaa wallahu muhiidun ilaahay wuu koobay الكافرين قال بالكافرين قال والله محيط بالكافرين قال هذا إلهي أول بابو كمره هذا وهايستان يجوا يدين كوابين استجا كوابي يكاد البرق هلا عن ولا لعض هيا يكاد وحود وانا يهلا عاص البرق يخطف أبصارهم إنه هذا رفطوا قاضبا كلما أضاء لهم مركز طاه هلا عاص دول كويفتيميو مشوا فيه دحدي سيسعنيان او تلابسنيان واذا اظلم عليهم مركو كمدوبادو او هلا عاص دافو قاموا ويستاغيان الا ما لو دقاقان ما جرت ولو شاء الله هدو الهي دونيو لذهب وحو لتغي لها وكقاد لها بسمعهم مقل كودن عاديه وابصارهم يا ارغوده ارغياشوده إن الله على كل شيء قدير إلهي وحوالبا إساق أيا كره وآن وحبا كؤت كانين رب سبحانه وتعالى تصالاه روين صارقنا كنوا تصاله لبعض مركا إريقاس أوأة ولماذا وحيدا هو مانعة الخلو لا مانعة الجمع ومعنيه سويهي eraygu wuxuu diidayaa inay labada tusaaleba meesha ka wada baxaan laakiin ma diidayo inaad labada tusaaleba wada siiso munaafiqiin labada tusaale wada siin kartaa waxaad oran kartaa munaafiqiintu tusaalahana way leeyin hore tusaalahana way leeyin oo labada tusaaleba ay ka horena u bixinayo wareer kan dambena u bixinayo cabsi labada tusaaleba way leeyin labada tusaale baan ka wada bixi karayn meesha مانعة الجمع ما هو مانعة الخلو ماشي بانا كودا بixi karayn labada tusaale waxa markaas mudan inaynu wax ka xusno tusaalayaasha quraanka dhexdiisa quraanku tusaalayaal badan buu bixiyaa axaadiithta rasuulka sallallahu alayhi wasallam iyaguna tusaale ayay dadka siiyaan marka tusaaluhu faa'iidooyin badan buu leeyahay faa'iidooyinka waxa kamida wacdi markuu ilaahay dadka wacdiyo tusaalu siiyaa waxa kamida alhath wazajr dadka marka wax lagu dhiirinayo ama wax loo diidayo tusaala la siiyaa waxa kamida al-i'tibaar tusaalaha saajira ku cibra qaado waxa kamida taqriib al-murad lil-aql wixii la doonayo وعقلك لو سو دhoweeyo tan shaygii lagaaga waramayay
marka sawir lagaaga siiyo wax lagu raado waxa lagu sheegayaa kanuu la mid iyo kaasuu la mid yahay waxaad arki karayso waxa weeye waad ku qancaysaa talan quraanku jannada ayuu aad uga waramaa waxaan aynu adduunka ku hayno tusaale inooga dhigaa tusaalayaashu waa kuwa ilaahay wuxuu yidhi watilka alamthaalu nadribuhaa linnaas wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun tusaalayaasha san qur-aanka dhexdiisa samaynaya aan idin yeelayaa dad caqliluun baa ilaahay ka qaatoo fahma kii kale war caadiya ayuu qaadanaya watilka alamthaalu nadribuhaa linnaasi lacallahum yatafakkaruun inay dadku fikiraan ay fahmaan tusaalayaasha ilaahay uu siinayaa mudan faa'iidooyinka tusaalayaasha waa kuwaas sidaasaana ilaahay uu noogu dhiiriyey faa'iidooyinka waxaa ka mid a iimaanka qur-aanka mar uu ku bayaamiyaa sidan aynu arkayno waa tusaalihii iimaanka iyo tusaalihii gaalnimada fadeexaddii munaafiq khayrkii dadka la isugu yeedhayo gaalka iyo muslimkoo laba tusaale loo kala bixiyo haddaynu eegno tusaalayaasha qur-aanka halkaa iminka laga bilaabo ilaa suuratu taxriim 21 مثل أمي كوب iyo afartan baan leeyahay 41 tusaale ayaa isdabaya leh oo ilaahay dadka wax ugu iftiiminayo oo wuxuu u sheegayo ugu soo dhaweynayo 41 ka tusaale waa 21 suuradood min suurati al-baqara ila suurati at-tahrim marka meesha suurada ugu tusaalayaal badanina وسورة مكاين مرينا سورة البقرة سقالت سالاك جرا وعن شعلي وقت كوبا سأتصور في عنو وهشة إلى يردو المرنو تصال ياشاس هل كان إلهي لبط تصالوا بحية مثلهم كمثل الذي استوقد نارا أو كصيب من السماء أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله مثله كمثل صفوان ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله أيود أحدكم أن تكون له جنة كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس وكنتم على شفا حفرة من النار آيات آل عمران يكبل آمنست مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا وآل عمران سورة الأنعام بعد قاعدة كمثل الذي استهوته الشياطين في الأرض حيران سورة الأعراف مثله كمثل الكلب سورة يونس إنما مثل الحياة الدنيا كماء سورة هود مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع سورة الرعد إلا كباسط كفيه إلى الماء أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها سورة إبراهيم مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد ساسادو سيوة سادو مركك لنا وحب بلاد ميسا وضرب الله مثلا قرية وضرب لهم مثلا رجلين واضرب لهم مثل الحياة الدنيا واضرب لهم مثلا رجلين واضرب لهم مثل الحياة الدنيا فكأنما خر من السماء ضرب مثل فاستمعوا له مثل نوره كمشكاة ساسو بعض وضعيس marka intaas oo wuxuu aynu jeednaa marka aad aayaad ka marayso in aad fahamto xigmadda looga jeedo iyo waxyaabii laga qaadan jiray amthaash oo dadka adiga jeer markuu quraanku u waramayo shay waxa uu sheegay aqligooda ay ku fahmayaan laakiin markuu tusaalahan siiyana ishii bay ku sii fahmayaan taas inta marka aynu kaga gudubno labadan tusaale ee imika aynu soo aragnay midna dabka ilaahay uu ku shabahay midna roobka ka hore waynu soo aragnayoo waxa iftiinka keenaya wuxuu iimaankii markii hore ay galeen waxa madowga ku keenayna wuxuu gaalnimada u baxeen kan dambe wuxuu ilaahay sheegay roob iyo madow uu leeyahay madowye uu leeyahay iyo onkod
iyo hilaac iyo bahalkan hanqarhka la ydhaah iyo danab labadaba waa loo yaqaanaa dee kaharabaaga watee meelaha ku dhaco gubaba marka la eego nimankan munaafiqiinta xaaladooda tala madarkaa waxaa la mida qur-aankii oo dee siduu roobku u nooleeyo dhulka ayuu qur-aankuna quluubta u nooleeyaa ama islaamkuba qur-aankii iyagu mararka qaarkood waa kuwa wax ka sheego shubuhaad iyo medmadow ay ku furaan waa dulumaadka shubuhaad iyo medmadow male qur-aanku laakiin iyagaa si ay dadka uga firdhiyaan shubuhaad iyo medmadow ku fura waa dulumaadka qur-aanku wuxuu leeyahay wacdi iyo waciid wacdigu waxa weeye bushaaro iyo badhaadhe dadka uu u yabohayo wanaagsan taasina waxa weeyaan maxay waa barqiga iyo hilaaca qur-aanku wuxuu leeyahay waciid iyo hanjabaad iyo huruuf loo ballan qaadayo iyo halaag loo ballan qaadayo nimanka munaafiqiinta iyo gaalada kaasina waxa weeye maxay waa sawaaciq danabkaa weeye marka munaafiqii kolkuu qur-aanku wacdi iyo wanaag sheegaya wuxuu sale wallahi adna waad shahaadato waad ku jirtaa waa adigan muslimkii dhex socda ayuu odhanayaa marka waciidkaasi uu yimaadee munaafiqiinta la fadeexadeeyo intaasoo aayadoodoo tilmaamahooda dhigdhigaya ay soo degaan sida suuratu tawba oo kale iyo halkan aynu ka maraynay suuraddan markaana wuu naxayaa sida u naxo qofka had iyo jeer danabka iyo hanqarkaasi uu ku soconayo marka waxay isku dayayaan waciidka iyo fadeexadda munaafiqu inta ay socoto aayaadku ka warramayaan inay u dhagooleeyaan suuratu atawba aakhirkeeda waxaad arkaysa iyagoo xadradii nebiga ama majliskii nebiga fadhiya calayhi salaatu wasalaam oo nebiga meel la fadhiya ayaa markuu qur-aanku dhammaaday wuxuu odhan jireen maadaa qaala aanifan horta goor dhaweyd muxuu akhriyayay hadda meesha way joogeenba marka taasi waa u dhagoolaynta ay sawaaciqda iyo danabka qur-aanka ayay iska dhagatirayaan marka waxay u yaqaanaan culamaa ulbalaaqa atashbiihu tamhiili baa la ydhaha tashbiihu tamhiili marka nimankani xaaladda ay leeyihiin iyo xaaladaasaa la isku shabaha roobka iyo intaa uu wato waxaa la mid a qur-aanka iyo inta uu wato marka natiijada ka soo baxdayna waxa weeye qur-aanka kariimka ah iyo khayrka uu leeyahay kama faa'iidaysanaya munaafiqiin laakiin halaagaasuu kala kulmaya aw ka sayibin min asamaa'i waxaad ku shabihi karaysaa roob xagga sare biyo xagga sare ka soo daaya sama waxaa la yidhahda wixii kaa sarreeya fiihi dulumaatun wa racdun wa barqun roobkuna gudcuryaal buu wataa iyo onkod iyo hilaac yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim farahooday dhagaha gelinayaan kolle waa intan u horraysa xubnaha yaryaru min asawaaciqi xadar almowt danabkaa iyo hanqarkaa dhacaya daraaddii oo geerida ka cabsanaya wallaahu muxiidun bilkaafiriina ilaahay gaaladu koobay bushaaradaa qaata weeye dad badan baa gaalku wax weyn uu leeyahay ama aada uga cabsada markaa wallaahu min waraa'ihim muxiid ilaahayna gebigoodaba uu koobay marka hadduu ilaahay qalbigaaga ku wenyay gaalku qalbigaaga ku weynaan maayo ilaahay baa dhan walba ka koobay isaga uun magan gal gaalkaad ilaahay ka magan galaysa oo shaydaankaad ka magan galaysa oo sharwadeenkaad ka magan galaysa ilaahayna waa kugu filan yahay wallaahu haalibun calaa amri hilaaca isaga ah yakaadulbarqu yakhdafu absaarahum kulamaa adaa'a lahum mashow fiih waidaa adlama calayhim qaamuu hilaacaas wuxuu u dhowaanayaa inuu indhaha qaado inaad u fiirsatay mooyaane marka hilaacu walalalacu idhaahdo adigoo madow ku jiray muddaanad waxba sii arkaynin waa indhuhu kuwaxaysbayaan oo shucaac kaa duulaya sidaasoo kale weeyaan oo qur-aanka kariimka ina dhibkaasu ku hayaa munaafiqiinta aad bay uga naxayaan markuu hilaacaasi baxo way yaro dhex soconayaan marka muslimka loo bushaareeyo waxay is odhanayaan malaa waa ku jirtaan idinkuna way ku yar bushaaraysanayaan marka la kala saaro muslim iyo munaafiqna ee qur-aanku kala saarana waa idaa adlama calayhim qaamu markaasay quusanayaan labada xaaladood baa la isku shabahaya walow shaa allahu ladahaba bisamcihim waabsaarihim ilaahay awooddiisu way badan munaafiqna isaga unbaa ka dambeeya hadduu doonayo
indhahan ay wax ku arkayaan iyo maqalkaba uu ka qaadi lahaa uu dhagatiri lahaa oo uu indhatiri lahaa hadduu doonayo qayb kale aynu usii gudubnay munaafiqiintii tilmaamoodii 13 aayadood bay ku dhammaadeen wixii ay sameeyeen maa facaluu wamaa fuciluu waxay faleen iyo wixii lagu falay soo aragtay iyaaka wanifaaq marka waxa cudurka la yiraahdo nifaaq iska ilaaliyo ka feejignow yaa ayuha الناس buu ilaahay dhidada ucbuduu rabbakum ilaahayna caabuda الذي خلقكم إلهي دين أبوري والذين من قبلكم أمده كهريين أبوري لعلكم تتقون وحاولوا ديننا إلهي كعب ستان سبحانه وتعالى الذي إلهي عابدا جعل لكم الأرض دلك إذن كدغي فراشا قغل والسماء سمدي سريسين وحو كدغي بناء مدسن وأنزل من السماء ماء حق كورونا إلهي بيو كسودتشي سبحانه فأخرج به وحكسو صاري حق سرى وكسودتشي من الثمرات من أردن رزقا لكم يضع إذين تهي محي أرساقدي وحد يفسطان وعنطان مرها سأرساقدي دينا فلا تجعلوا لله أنداد إلهي هوية لنا إلهيال يا وحيابا لا عابدان وأنتم تعلمون إذن كو قرنيا إنان إلهي عدنا وهلنين عدنا وحلا يالان كريم باغبا كنعي يرمدا سي إلهي وحو يريا وخلق قدم قال يا إسلام يا وحو أبوري يا أيها الناس جنكي نوا سوغل يا يرمدا إنك صددون لغو تلبامو أمركو إلهي سيا وحوي إلهي نعبد مركا إنسان كي وحى الله أبوري عبادة ذا وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون جني إنس وما نبورين بإلهي وحكا لين يعبدان مويا مركا دادك هذه يتشار إلهي عابدا وحي كرتان سرتي نولاش داد كان إلهي عابدين ما باي قرنبا وحي نولين ربكم ربي نيوضع إلهي ونو إضافية إضافة وحي تلمام يساه إنه حق يشاء عباده يواكيكو أبوري إسكمال أبور من هو يدعي أبهانا كما أبورين إلهي بكو أبوري سبحانه وتعالى أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون وصدح مذن بين نقول لها إنا أبورتي ينعيدك لكو أبورتي يينا إلهيكو أبوري يينا تسكا أبوران توافر تامدون صدح مجران cid kale oo ilaahay ahayn oo ku sheegan karta ama oran karta aniga dadka abuura ma jirto namruud baa isqaaqaado iyo qoraxdaasan ka taliya in yar buu soo fashil marka cidda maanta tiraahda warshadayda dad soo saarta de horeyba ka fashilmaysa qof oran karaya ana wax abuurayna ma jiro kayiri waan iska abuurmayna alcadamu laa yuujid waxba la'aan waxba ma keento saddexdaa kale markay hadheen waxa soo hadhay inuu ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala جبير بن مضعم آيات كائن وآخرين سورة الطور كسوغانا أهرمها اسبربر دقيا قفك عقلي سقنعين يو آياتها يقنعيه بولي سوتشيت سببها هنا الإسلام ربكم هذه عبادة والعدادة عابدة يسر ربيين عابدة الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون إذن كيو كدت كيدن كيو ريبا إلهي بابورا مركا الربوبية دا إلهي وإن الرعدة ألوهية دا إلهي وآن لك للريبين وأن لو ران ربي وأذان أبوري لكن عد كلام عابدين ما قبت إلهي سبحانه وتعالى لبدا سويسرا عياية وفرس مر هذا أقشين كو أبوري عد كلها عابدين عبادة الثمرة دي مراها إلا ذا وحكم إذا لعلكم تتقون إنا عبستان عبادة تقوى لقوة إذا عبادة ما داني عبادة ذا ذو تقوى على هين عبادة نقول ميس واحد شرم مقابلة عجيبة أيها لك كم وقنا يسوء فراشا الأرض السماء فراشا بناء وفصحت دي بلاغات ولا القرآن وأريا إسكهر شذا سي عجيبة السوق قابلسن أولها إلهي كوو أبابولا يئن أتكلي الرميسة وحكم إذا عركي بكسود شيء حقي سلبيو وحكو صاري محي مرة أي نوعين
adigu ismaad abuurin tan labaadna waxay kuu sheegaysaa arsaaqadaadana maad abuurin oo ma haysi maxaad meel kale ugu kici markaa ilaahay intuu ku abuuray ku maamulaya haddana waxaad afka ku guraysana isagu ku siiyey falyandur ilinsaanu ilaa طacaami annaa sababna almaaa saba ilaa aakhir alaayaat bal qofka bani aadamkii wuxuu ku nooliyuun ha eego iyo cidda samaystay iyo noocyadu leeyahy falaa tajcaluu lilaahi andaadan waantum taclamuuna waxay kuu tilmaamaysaa ilaahay sanamyaal iyo waxaa la caabudaan ha u yeelina idinkoo garanayo arkayo ogsoon inuu keligii yahay dee ma qabato ilaahay inaad la caabuddo midaan waxba abuurin oo aan ku arsaaqayn ilaahaan labadaa abuurna haynin arsaaqadna hayn arrinkiisu waa maxay ilaahnimadiisu waa midaan jirin saasuu qur'aanka kariimkaa ilaahay dadka ugu qancinaya subxaanahu wa tacaala وهذا ما أقوله وأستغفر الله والله سبحانه وتعالى أعلم يا منزل الآيات والفرقان بيني وبينك حرمة القرآن اشرح به صدري لمعرفة الهدى واعصم به قلبي من الشيطان